shirkadan kuwii hore tartan ma lala galay ma loo bandhigay mise mid muuse soo saxeexay oo uu tuurta lagu sii taabaa kuwii hore iyo kuwanba lagu rafiday. Gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxle oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa si adag xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ugu dhaliilay caymiska khasabka ah ee gaadiidka dekedda kasoo degaya iyo kuwa galayaba ay ku soo rogtay islamarkaana ay sida kootada ah ugu xidhay shirkadda Amaano. Waxaanu gudoomiyaha Axmed Cali Faxle tallaabadaasi ku tilmaamay mid aan suuragal ahayn oo dastuurka iyo qaynuunka dalka u yaalana baalmarsan cid gaarana lagu naasnuujinayo, sidoo kalena ay tahay shirkad hab qabiiliya lagu soo xulay gaadiidkana la doonayo inay ku caymiso. Waxa aan saaka isugu kii yeedhay oon ka hadlayaa arrin maalmahan bayna haysatay magaalada Berbera haysatay, arrintaasoo ah shirkad la yidhi waa caymis oo lagu soo kordhay maalinba wax cusub oo lagu soo kordha. Waxaan aada u maqli jiray oo aada isaga dhegatiri jiray anigu magac la yidhahdo Heego Heego Heego. Maanta korteed imay caddaanin warmiyeynaan ka ilbaxaynin qof tuurta lagu sido oo koota loo xidhayo oo la leeyahay koota loo xidhay. Dowladdii maxamed siyaad hore waxaynu kula dagaalannay tan sifir baynu hoos u dhaafna caymisku dawi jiray barigaada qofkii duuraa geli jiray kuma khasbanayn dadku gawaadhada midna waa geli jiray midna waa ku jiray guryaha midna waa ku jiray midna kuma jirin. Waxa weeyaan dadku waa xor. Inagoo maanta 2022kii joognaa ayaa dekedii Berbera intoo bir la dhigtay la yidhi lama soo geli karo lagamana bixi karo qof aan warqadaasidin ma soo geli karo kamana bixi karo. Miyaanay ayaan daraahay? Miyaanay wax lagu qoslaahay inuu lala yaabo? Xaggay dunida ka dhacdaa? Xeerkan caymisku ma samaysay horta mise ma samaysna? Dowlad baynu nahay, dimuqraadi baynu nahay, wax baynu dooranay. Muuse Biixi dalka ma qori buu ku qabsaday? Miyaanu dimuqraadi ahayn? Miyaan la dooranin? Oonay bulshadii dooratay ahayn tani? Waxaan leeyahay ayaan darada noocaas dadka ha lagala qajilo oo ha lagala xishoodo. Inankan Bukhaariya iskale wax waxaye eele annagaa sidan yidhi annagaa xeerkayaga ku qoray annagaa sidan yidhi annagaa sidan yidhi warxumaad odhan xulo ma odhan kartid. War dekedda Berbera horaa loo soo qaatay oo waxa yaalay mid la yidhi xawaaraha lagu dhibayaa, mid la yidhi quality gowdada lagu baaraya, mid la yidhi badqabka lagu baaraya, mid la yidhi haddii xugmaayo shidaalka la baaraya. War habartii bir soo qaadataaba ma dekedda Berbera la tago halkaa dekedda Berbera orodo Berbera dhigaba la oranaya halkaasaan cid u hadasha iyo odayaal iyo dhalinyaro iyo cid u hadasha lahayn halkaa dhigo unba la oranaya mid walba miya. Gudoomiyuhu wuxuu ugu baaqay ganacsatada dekedda ka adeegta inaanay caymiska kootada ah bixinin xisbi ahaan iyo odayaal ahaanna ay si cad uga soo horjeedaan. War arrintaa waanu diidnay anigoo ku hadlaya magaca xisbiga wadani ee gobolka Saaxil, anigoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ee Berbera ee ka fayow shilin lacaga iyo rumuc qaada ka fayow ayaan ku hadlayaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Berbera iyo bulshada Soomaaliland ee maanta Berbera ku nooli arrinka hayeelina hayeelina haddaa yeeshaan waa nuqdad idinku taala idinka. Adigaa isrisaaseeyey ninka yeele qaato waa dhaqan xun oo inagu soo kordhaya. Marka maalin walba mid la yidhaahdo ha loo xiro kii tuurta bahal yar ku soo qaato inamadan imika bahashan loo soo sameeyey ee reerka ka kooban ee loo soo sameeyey bahashani waa kuwii hore badqabka usoo samaystay. Markii tiisacun weydaa tan la yidhi lala hoos galgashay miya? Waxaa kale uu gudoomiye Axmed fariimo isbarkan u kala diray madaxweyne Muuse Biixi iyo gudoomiyaha komishanka caymiska Somaliland Saleeman Bukhaari. Sidoo kalena gudoomiyuhu wuxuu tilmaamay inay jiraan shirkado kale oo caymis oo ammaano ka horreeyay kuwaasoo dadka aan khasbayn ciddii doonaysaana ay geli jirtay, ciddii aan doonaynina aanay geli jirin. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay madaxweyne dimuqraadi baa tahay oo ummad baa ku dooratay, wax walba ha soo saxiix, wax walba ha soo saxiix. Waxaan leeyahay Bukhaarina waxaan leeyahay war Bukhaariyow
أدر واحد لحية طبعاً كسر نضوض عاد كفر ذي برلمان كواحد ما أنت أمريكا نسيه ذي ما أنت عروش عبا كاي يلمين ما كاد يجسرين ما لك حق هذا منه ماش أتكلم أنت كل علم ثنا أنجع عليه أنجع بالبلد عد الله على إيه عدا نيسو دبت هاجي نيه عدا نوقع مرق هذا نعم من ما شرته ولا ميت برسيتا ولا ميت كوتسيتا أيا نان يلين ما دقيسينه والشركة ده راسها ما يصنع عيمس أو أنا عدنا خصب إني قف كي يسكع عيمي وعيمي لاي شركة ده كوي هراء ترتن ملالا قلي ملاو بندقاي مسمد نوسا صوصا هاي حي او تورتا لغوسي تابا كوي هراء ايا كوان بلغو رفيدا يا يو تنون بالي لاي قاتو عمر بالي نسيري مدحوينوم عمر بوي نسيري يا إلين مدحويني أديك أرين كري كايمي صحيحني أديك وكايمي مركام ميان لا ترتنسين عيد كان عشق واحر والله ترتما وحن كوري بلشان السومالي لان وي دي دي هورينا وي ودي دي بقول غوربي دي دي ووحي اي كدق على انطي ما يلي يان وقدم بنتي قدومية أحمد علي فحلي وحو حكومة دا مدحوين مزبيحي كتل مامي إنا يمو قطو حكومة عكتا سارتي وددي قول درهدا اي ساحد السياسة دا كقبحي لهايد وحان انتا كسي راعي ليان كدريا هورتا استاميهي دولت دعيسا او سي سعوتا استاميهي دوي مغدان وحا كبني دا ورقاريق عيرقابا كيمن ايا يك بلحار كيمن ايا يك سيلع كيمن ايا يك ان الاسعانوت كيمن ايا مركا هالك هالو فريستيلا يلا شم بقلو دولار بح اما افر بقلو دولار بح وافر بقول باليس كقاد يا بالي مركا لينا افر بقلو دولار لك هديك لقالي ميسي كي يا ليلى راك افر بقولو دولار بح هذيك اللي بح الميس لا بح الميس تبي طيب شنو ويس كي انتي تكرك على فرنده هراي مو انت انه ملاير كان نحد ما دار كلا وعمر ما انت ندي كلا كلام بينو عمري والدي ولوغا تغدي وجبوتي با لغا سو دغيو بوساسا لغا سو دغيو وخا لغا سو دغي دورا ميل ولبا لغا سو دغي دورا وحن ليهي arintaas waa arin ayaan daraa halaga waan toobo xukuumaduna halka waan toodo dib halay isugu noqdo kshooran xeerana ma yeelinadi oo umadu ma dhageysanayso waxa kale oo ii raaca halkan waxa lagala baxaa konton konton gaari oo ay leeyihiin macrado war gaariga inshooranka ma waxa gala qofka wata mise waxa wata mise waxa gala macradka iibinaya ee halka dhigaya aqliga inta leeg xagee laga keenay macradka kontonka gaari ka dareersanaya markabkaasi siday kontonka gaari waan cayiminaya war aqli saliimaha lagu hadlo baarlamaankana waxaan leeyahay war xeerkii caymiska sameeya waxaana bulshada ka qabta idinkaa ummaddu idin doorato wakiilaho metelaya in 3 milyan ee qof ee somaliland idinkaa metelaya halo yoro halo wiidiyo yaaniga dariiqa ay u soo raaceen halo wiidiyo maxamed abdullahi sofristay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.